dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in madaxiyihiisa Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay howlgalka dhacay shabeelada hoose. Astaynta kuraasta jadwalka doorashooyinka baarlamaanka iyo mid madaxweynaha Soomaaliya oo la shaaciyay. Dowladda Iran oo la sheegay in ay xoojiyeenta Yemen ay hub sharci darro ah u soo mariso Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya oo diiday in dalkiisa laga furiyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab. Caruur ku geeriyootay goob lagu dabaasho oo ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barakaa Horle oo ka socda degmada Mahada ee gobolka Shabeelada Dhexe kadib markii uu saameeyay fatahaad wabiga Shabeelle. Ciidamada ammaanka oo baaritaano ay sameeyeen ku qabtay dhalinyaro badan oo lagu eedeeyay in ay falal amni darro ka geysteen gobolka Mudug. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa oo laga helay cudurka COVID-19. Iyo midowga Yurub oo Turkiga ugu hanjabay cunuqabateen adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxii hoobiyayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeelada Hoose iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka dhacay gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdifitaax Cali Cumar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haya howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelaha Hoose. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu dilay howlgalkaas 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kale madaxii hoobiyaasha iyo sidoo kale haynta ama bakaydinta hubka. Taliyaha ururka 143-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Axmed Xasan Siyaad oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan isla markaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhamme Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhawaad 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii hoobiyaasha. Taliye Axmed ayaa sheegay in markaasi madaxii hoobiyaasha ee Al-Shabaab u qaabilsanaa ay dileen in magaciisa uu ahaa Abu Nuur Mukhtar oo ku magac dheer Gaabshe, isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaas. Si kastoo yaamo taataba, howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolkan ay sheegeen inay soconayaan howlgallo markaas ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka kaga sugan yihiin gobolkan Shabeelada Hoose. Inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbaahinta uma soo bandhigaan howlgalka kadib meydadka Al-Shabaab ay dilaan iyo sidoo kale hubka markaasi ay ku soo qabteen. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose. Asteenta kuraasta jadwalka doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha Soomaaliya ayaa la shaaciyay, waxaana warkan faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa la soo saaray habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020 ilaa iyo 2022 ee heer federaal, kuwaas oo isugu jira dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay in la dhisayo ka hor magacaabida diiwaangelinta musharixiinta iyo hawsha soo xulidda ergooyinka waa inay socotaa ilaa iyo laga xaqiijinayo natiijada kama dambeysta ah kadib marka la eego dhammaan cabashooyinka iyo diidmada doorashada. Guddigu wuxuu ka koobnaan doonaa 12 ruux, kuwaasoo 9 ka mid ay soo magacaabayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka 12 xubnood oo kale ay soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo min 2 xubnood u qaadanaya. Cabashada doorashada ayaa waxaa gudbin doona si loo xaliyo ergooyinka codbixiyaasha iyo musharixiinta xildhibaanada, iyagoona guddiga xalinta khilaafaadka xarumo ay ka furan doonaan goobaha doorashooyinka ka dhacayaan, halka saldhigooda ugu weyna lagu sheegay inay noqon doonto magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee labada heer dowladeed ayaa la magacaabi doonaa 10ka bisha Oktoobar ilaa iyo 20ka bishan. Guddiyadan ayaa la tababari doonaa 20ka bishan ilaa iyo 13ka bishan. Bisha soo socota ee November ayaa gabi ahaanba waxaa la soo xulayaa liiska ergooyinka, iyadoona la diyaarinayo goobaha ay ka dhacayso doorashada. Kooda bisha December ilaa iyo 10ka bisha December waxaa la soo dooranayaa xildhibaanada aqalka sare. 10ka bisha December ilaa iyo 27ka bisha December waxaa la soo dooranayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
halka kooda bisha Janaayo ee sanadkan soo socday ilaa 8 Febraayo waxa la dooran doonaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ayaa la asteeyay. Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawe ayaa ka dhici doonaan doorashooyinka. Hirshabeelle, Jowhar iyo Baladweyne, Galmudug, Dhuusamareeb iyo Galkacyo, Jubaland, Kismaayo iyo Garbahaari, Puntland, Garoowe iyo Boosaaso, xilbanaanta gobolada Waqooyi Kimaaniye iyo Banaadiriga ayaa waxa ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Natiijadan ayaa timid kadib markii bilahan dambe madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u fadhiyeen ashir isla markaana muddo qaatay ayaa lagu soo saaray natiijadan. Mahsanid Axmed, sida urbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha Cali Cilmi Salaad, dawladda Iran ayaa waxaa la sheegay in hubka xuutiyiinta Yemen ay u gudbiso oo sharci darrada ah ay Soomaaliya u marsiiso. Sida ay daabacday jariiradda Arab News, koox si dhuumaaleys ah u dhoofisa hubka oo gacanta lagu dhigay ayaa shaaca ka qaaday habka ay dawladda Iran ay hubka u gaarsiiso dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalama iyadoo adeegsanaysa salli ku yaala gudaha Soomaaliya. Qoraalka laga soo xigtay jariiradan ayaa sheegaysa in xuutiyiinta oo ka faa'iideysanaysa xaaladda Yemen ay kalluumaysato u tababartay sida loo kala gudbiyo hubka sharci darrada ah iyagoo isticmaalaya waxyaabo muujinaya samafal afarnin oo ka mid ah shabakada hubka kala gudbista oo bishii May laga qabtay marinka Baabul Mandeb ee badda Cas ayaa bixiyay xog ku aadan waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay u howlgalaan. Waxaa ka soo muuqday Yemen TV hogaamiyaha shabakadan oo lagu magacaabo Alwan Fatan waxa uuna sheegay in xuutiyiinta ay qorteen sanadkii 2015 isaga oo tilmaamay in uu diiwaan gariyay nin magaciisa uu ku sheegay Axmed Xaalis. Axmed Xaalis ayaa waxa uu ku wargeliyay in ay la shaqeyn doonaan shakhsiyaad kale oo kalluumaysato ah kuwaas oo fadhigooda uu yahay magaalada xeebeedka Berbera ee Soomaaliland. Saldhigga Berbera ayaa ah meesha ay ka soo daabuli jireen hubka iyo shidaalka laga keeno dalka Iran ee ku sii jiray dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee la dagaalama dowladda Yemen. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka jawaabin warbixinta lagu daabacay jariiradda Arab News. Shabakad muqallasiin ah oo hubka gala gudbiya ayaa daaha ka rootay qaabka ay u shaqeeyaan shabakadan, waxaana macluumaadka ay bixiyeen ay xoojinaysaa warbixintii jariiradda Foreign Balance ee daabacday, taas oo daaha ka rootay in Iran ay si toos ah u maalgeliso kooxaha Al-Shabaab iyo xuutiyiinta ka dagaalamaya waddanka Yemen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo wareysi dheer ah siiyay warbaahinta France 24 waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin in militariga Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka geystaan gudaha dalka Kenya, isagoo beeniyay wararka sheegaya in aqalka Pentagonka uu ogolaansho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii la soo dhaafay shaaciye ee militariga Mareykanka ay ogolaansho u raasanayaan in ay duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka tirsan bariga Kenya iyagoo ku beegsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallo argagixiso way jiraan, balse saldhigyo argagixiso kuma lihin gudaha Kenya. Sidaas darteed ma jirto, waxaas ayuu yiri madaxweyne Kenyatta oo booqasho rasmi ah ku jooga Faransiiska. Weerar ay bishii January Al-Shabaab ku qaadeen saldhig Mareykanku ku leeyahay Kenya ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo Mareykan ah iyo laba kale. Markana wararka Sool, caruur yaryar oo walaalo ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ceelbiyood. Waa ceelbiyood ku yaalla magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Ilyaas Cabdi Cali. Ceel ku yaalla magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku dhintay laba wiil oo yaryar oo 9 sano iyo 8 sano jira. Labada wiil oo walaalaha ayaa ceelka ku dabaalanayay iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay ceelka, ka labaadna uu islaha ka soo saar. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay isqabsadeen labada wiil isla markaana ay keentay inay ku haftaan biyaha labadooduba oo ay ka soo bixi kar waayaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in ay ahayd goor dambe oo aanay dadku ku badnayn ceelkaasi oo xoolaha iyo sidoo kale dadka qaarkood ay ka dhaansadaan biyaha. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska ee gobolkaasi kama hadal warkan labada wiil ee ku dhintay ceelka ku yaalla magaalada Lascaanood, waxaana lagu aasay xawaalaha xargaga ku yaalla duleedka magaalada Lascaanood, sida ay sheegeen wariyaasha ku sugan gobolka Sool. Soomaaliland waxaa ku soo badanaya xilliyada roobabku da'ayaan oo balleyda iyo baraagu ay buuxsamaan caruurta halkaasi u dabaal degaysa ee ku dhinta.
iyadoo bishan horantiisina magaalada Hargeysa Wiilyar uu ku dhintay balli ku yaala duuleedka bari ee magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye Hargeysa. Baraka Horle ayaa waxa uu ka socdaa degmada Mahada ee gobolka Shabeelada Dhexe kadib markii uu fatahaad sameeyay wabiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ino soo diray. Qaar ka mid ah xaafadaha degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay qoysas ka barakaceen taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle ee haatan ku dhuftay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan degmada Mahada ayaa tilmaamay inay haatan ay wabiga Shabeelle biyo korshub uu ku sameeyay xaafadaha qaar ee degmadaasi Mahada, gaar ahaan xaafadda Kacaanka Oktoobar iyo sidoo kale goob ku dhow xerada Amison ay ka degan yihiin degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in qoysas degan ay fatahaaddaasi ay ka barakaceen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahada ee Saalax Fuleel Xaaji waxa uu tilmaamay inaa loo baahan yahay in haatan la isku gurmado maamulka gobolka iyo hay-adahaba ay jawaano gaarsiiyaan dadka ku dhaqan degmada Mahada si looga hortago fatahaaddaasi wabiga Shabeelle. Xilli uu sheegay in cabsi xooggan ay jirto inay fatahaadda ay wada saameyso degmada Mahada oo dhan. Waxayna xaqiiqda tahay cirka oo deerta la filaayo oo haddaba cibdaalihiisa la arkaa dibda uu ku galo hoosha meeyi ka bilaawaaye bacdee xaafadda Kacaanka waa ka baxay biyaha dhinaca ka yaala xarunta taxdeeda oo maaragtay xaafadahan kaleeto ana maaragtay dhinaca gurindiga loo malaayo biyaha buuxa kalka wax gurmada oo horna usoo gaari ma jiraan haddana usoo gaari ma jiraan balse aad biyaha kumii hore waa ka sii daryihiin jila saadaasha ku hayna ama laamaha saadaasha ay sheegayaan kalka waxwa cabsi weyn oo weyn oo weyn aan la qabaa kalka waxaa iga cota iyo igana soo jeeding ah ay alaha localka iyo kuwa caalamiga oo deeda sida FAO iyo WFP iyo maaragtay SRC iyo wixii wax kale galo wooka iyo waxa hay-adaha meecan kuleho dhibaatada oo jawhar wax ka og jawaanada faaruqa mahada ku kaalmaana hunguri ilaahay u qabaa horyaa loo dayacay. Dhowr jir ayaa degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo laalaabtay fatahaadda wabiga Shabeelle, inta badanna saameyn ku yeeshay dadka degan xaafadaha degmada Mahada iyo tuulooyinka hoostaga oo fatahaadda ay baabi'iyeen dalagyadii beeraha ay ku beereen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Ciidamada ammaanka galmudug ayaa baaritaano ay sameeyeen ku qabtay dhalinyaro badan oo lagu eedeeyay inay falal amni darro ka geystaan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan cadaadada ka soo diray. ciidamada booliskeena basugudaha ayaa hawlgal dad badan lagu soo qaabtay waxay ka sameeyeen magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug. ciidamada ammaanka ayaa hawlgalkana si gaar ah waxay uga sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug, waxaana ku soo qabteen ku dhawaad 20 dhalinyaro kuwaas oo ciidamada ammaanka ay ku eedeeyeen falal amni la duko ah. waxaana iska kaashanay hawlgalkana ay sameeyeen ciidamada ammaanka kuwa daraawishta galmudug nabasuuda iyo booliska galmudug. saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalkan ayaa idaacadda kulmiya u sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad dhalinyaro u badnaa kuwaas oo falal xiriira amni darro ka wada gudaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug iyo inta badan deegaanada hoosta magaalada. waxayna sheegeen in baaris lagu sameyn doono dadka islamarkaasna wixii dambi lagu helo sirci la marsiin doono. saraakiisha hoggaaminaysa hawlgalkan waxay sheegeen in dadkaasi hadda loo dhadhiciyay xabsiga dhexe magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug si baaris rasmi ah loogu sameeyo. maamulka magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la soo qabtay dad badan oo ku edeysan falal kala duwan kuwaas oo la sheegay in hadda dhammaantood dadkaasi lagu hayo gudaha saldhigga magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug. maamulka magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug ayaa sheegay in qorshaha halgalkan uu ahaa sida loo dabargooyi lahaa dad daroogada isticmaala iyo kuwa ka ganacsada ee ku nool gudaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug kuwaasoo dhibaatoon joogta ka wada gudaha magaalada. waxaana ay sheegeen in dhibaato uwan dadka deegaanka ay ku qaban ay tahay in marka qaarkood dagaal u dhexeeya dad kaasi uu ka dhaca magaalada Hoobiye islamarkaasna aysan jirin cid wax ka qabatay marka laga soo tago hawlgalka ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug. magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug waxaa maamul la soo dhaafay la sheegay ku soo badanayaan dadka daroogada isticmaala kuwaasoo falal amni darro ka wada gudaha magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug, waxaana dhowr jeer dagaal qasaar dhaliyay oo ku dhex maray gudaha magaaladaasi qaar ka mid ah dadka ka garacsada daroogada iyo kuwa isticmaala. ilaa hadda ma jirto cid wax ka qabatay dhibaatada ay geysanayaan dadka falalkaasi wada. waxaana magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug ka howlgalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka galmudug kuwaasoo in mada ku soo magaalada Hoobiye ee gobolka Mudug. xasan axmed maxamed riidi kulmiye cadaado. halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye. sida uu isaguba ku daabacay bartiisa twitterka madaxweynaha dalka maraykanka Donald Trump iyo marwadiisa Melania Trump ayaa laga helay xarunka safmareenka ee covid-19 maanta oo jimca
waxaana kamid noqonaya Trump iyo afadiisa qaar kamid madaxda caalamka oo xanuun kan u haleelay isla markaasina haatan waxa uu ku jiraa Trump xaalad karantiila waxa kale oo wararku ay sheegayaan in mid kamid la tagayaashiisa ugu dhawdhow uu xanuun kan haleelay inkastoo warbaahinta laga qariyay magaciisa warbaahinta gudaha ee dalka Mareykanka ayaa maanta waxay hadal hayaan xanuun kan haleelay Trump iyo afadiisa COVID-19 ayaa dalka Mareykanka ku dilay in ka badan 200,000 oo qof warina waxa uu kaalinta koobaad kaga jiraa dalalka sida weyn uu waxyeeleeyay cudurka coronavirus Trump ayaa marar badan waxa uu diiday in uu hoggaansamo talooyinka caafimaad isagoona sheegay in xanuunka corona iyo hargabku aysan waxba farqi u dhaxayn ugu dambeyntiina dhigaysiyaal wadamada ku buhoobay midowga Yurub ayaa mar kale Turkiga ugu hanjabay in ay saari doonaan cunuqabateen adag hadii aanay Ankara joojin sida ay hadalka u dhigeen gardarada ay ku hayso qayb ka mid ah dhulka Griiga afiyan u hadlay reer Yurub ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay shir hoggaamiyeyaasha Yurub ay ku yeesheen xarunta Brussels iyaga oo qodobada madaxdaasina ay ka wada xaajoonayeen ay meelaha hore uga jirtay khilaafka u dhexeeya Athens iyo Ankara maanta oo Jimca ah laakiin hadalkan ka soo yeeray wadamadan kama aanay jawaabin dawladda Turkiga